wasiirada madaxda xisbiga kala gedisan marti sharafka dhamaantood wada salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxa aad iyo aad farxad weyn maanta noogu dhamaantayba inaan ka soo qayb galo xafladan lagu maamusayo ururka dhalinyarada u heelan kulmiye oo ah sanad guradii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaska xisbiga hadalkayga dheereyn maayo waan ogahay saacaddii qalloocnayd baa la galo qadadiiba waan ugu wada maaragtay marka soo gaabinaya xisbiga ururkan xisbiga dhalinyarada xisbiga u heelan kulmiye waan ugu hambalyeynayaa sanad guradooda waan ugu hambalyeynayaa intii ereyday jireen shaqada wacan ay soo qabteen dhalinyaradu waa xubinta ugu muhiimsan ee bulshada dhalinyaradu waa waxa lagu cabbiro ummad kasta mustaqbalkooda ummad kasta mustaqbalkoodu wuxuu ka muuqdaa ama cabbirkooda mustaqbalkaa laga qaataa habka dhalinyaradoodu u dhisan tahay dhalinyaradu waa xubinta ugu firfircoon ee ummad kasta waa dhalinyarada waa xoogga ummad kasta sidaa wasiiradii iga horreeyay sheegeen xisbiga kulmiye waa xisbi dhalinyaro wey waa xisbi mudnaanta koowaad siiya dhalinyarada waa xisbi og in dhalinyaradu mudan tahay in la hormariyo waa xisbi og qiimaha dhalinyarada waa xisbi muujiyey intii uu talada hayay mudnaantiisa dhalinyarada u siinayo waad ogtihiin inta dhalinyaro ah ee magacaaban ee xilal haysa waxa weeye konton iyo dhowr way gaadhayaan waxaan qabaan noogu weyn qabyo tire boosas muhiima ayay dhalinyaradu ka haysaa xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisada runtii dhalinyaradu way aragtay xisbiga danta u ah dhalinyaradu waa bulshadeenna xagga tirada marka la yidhaahdo waa xubinta ugu badan waa xubinta ugu tirada badan leh xagga codbixinta dhalinyarow waad aragteen xisbigiinna waxaan dhalinyarada reer Soomaaliland oo dhan ka codsanayaa inay u codeeyaan xisbiga kulmiye iyagoo dantooda eegaya iyagoo iyagu danaysanaya waayo way arkaan waana mid cad in xisbiga kulmiye uu mudnaanta koowaad siiyo dhalinyarada isagoo og muhiimaddooda waxaa kale oo muhiima in madaxweyneheenna mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo uu aasaasay xisbigan aasaaska xisbiga kulmiyena wuxuu ku salaysan yahay midnimada iyo isticmaalka xoogga dhalinyarada dhaqankeenna wuxuu yahay mid dhalinyarada hoos u dhiga mid dhalinyarada dib u riixa waxaa lagu oranayaa dhalinyarata odayaashii baa joogee naga fadhiiso waxba dhalinyarada looma dirsan jirin taa xisbiga kulmiye meeshu ka saaro xisbiga kulmiye wuxuu moodalki Soomaaliya u yahay mid ah in dhalinyarada la isticmaalo xagga xukuumadda maamulada ugu sarreeyana loo dhiibo waxaan jeclay marka haddii dhalinyarada Soomaaliland aad tihiin in aad codkiina sitaan xisbiga kulmiye waxaa sharaxan muuse biixa cabdi waa nin tijaabsan weeye waad ogtihiin waa nin soo shaqeeyey waxaa loo baahan yahay nin ummadda reer Soomaaliland isku wada nin cunsuriyad iyo cunfi kala dhex geliya uma baahnin muuse biixi wuu soo dagaalamay kuliya marka aan kaftamo dowlad annaga naloo tirinayay buu la soo dagaalamay haddana ka maqli maysid wax cunfi iyo cunsuriyada run ahaantii waa siyaasiga keliya ee aan ka maqlo isagoo daraawiishta ammaanaya
daraawishta isagoo amaanaya kuwa nala shaqayn jiray berigaanu dowladda ahayn oo iminka saraxan ayaa 24 saacadood ku hadlaya hadal cunsuriyada oo dadka kala geynaya. Waxaa muhiim ah inaynu doorano musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo Bari iyo Galbeed midaynaya iskuna xidhaya. Anu waxaan ka soo jeedaa Bariga anigiyo oday cadaaniba waxaa naga go'an annagoo aragna muhiimadda xisbiga kulmiye, annagoo aragna muhiimadda musharaxa kulmiye, in aanu doorano musharax Muuse Biixi Cabdi. Galbeedku wuu waa iska diyaar isagu, laakiin Bariguna waa diyaar. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada ururka u heelan kulmiye inaynu ka soo wada qayb galno xafladooda sanad guurada labaad haddii Alla ka dhigo inagoo xukuumaddii kulmiyaa. Waxaan raalli gelinayaa oo ni loobay markaan cunsuriyadda ka hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ka raalli gelinayaa erayada deelqaafka iyo xumaanta iyo cunsuriyadda lahayd ee Faysal Cali Waraabe kula hadlay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xiriir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Waa dad aynu wada dhalanay, waa dad walaaladeenna, waa dad aynu u baahannahay iyo inoo baahan, waa dad aynu isnahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Cumar waa nin inala saaxiiba, Soomaalilandna aad iyo aad u jecel. Marka fikirkaasi Faysal buu kali ku yeed, lama qabnee raalli ka ahaada. Aad baad u salaamtiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga kulmiye, mudane Axmed Cabdi Dheere, si uu inoogu xiro xafladan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.